22-kii bishii juun sannadkii 2017-ka cabdikariim makhtal maxamuud axmed oo 23 jir ah waxa uu hor yimid maxkamad milatari oo ku taalla magaalada muqdisho waxaana lagu xukumay 20 sano oo xariga dembiga lagu helay waxa uu ka koobnaa 3 qodob waa tan hore inuu wax u basaasiyo waddan shisheeye oo u soo diray dalka soomaaliya si uu u fuliyo falalidi ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida shacabka soomaaliyeed waxaa kaloo lagu helay dembiyada kale ah isku day dil iyo uhorkicid dembi isagoo abaabulo in la dilo 3 shaqsi oo ku noolaa magaalada muqdisho cabdikariim makhtal maxamuud axmed waxa uu shirqoolkan bilaabay bishii maarso 3 bilood ka hor xilliga ay dhacayso maxkamadayntaasi 2-dii bishii abriilna waxa uu isku dayay inuu dilo kan ugu horreeya ee 3 shaqsi oo bartilmaameed u ahaa xuseen yuusuf faarax waxa uu ahaa 3 qof ee uu bartilmaameedsanayey kan ugu horreeya 4 nin baa waxay ii timid baabuur bay igu riday soolad iyo 2 qori baa laygu qabtay raggaasi soo kaxaystay waxay ka bixiyeen dharkiisii iyagoo kadibna rasaas la dhacay dharkii kadibna waxay ku daadiyeen dhiig ka yimid neef ari ah oo la gowracay waxayna dharkii u keeneen cabdikariim makhtal maxamuud axmed oo ka soo haray inkastoo uu shirqoolka soo maleegay waxaana ay weydiisteen lacagtii uu ballan qaaday oo ahayd $15,000 waxaa kaloo ay ka codsadeen inuu la hadal siiyo sirdoonka dowlad deriska ah oo soo amray in dilkaasi la fuliyo si ay ugu sheegaan mas-uulkii u qaabilsanaa in dilkii uu meel maray cabdikariim maxamuud axmed makhtal oo aaminsanaa in la dilay ninkii bartilmaameedka u ahaa xuseen yuusuf faarax ayaa la hadlay sargaalkii amarka soo bixiyey markii aniga in saas ahaayo sawirkii layga qaaday oo sawirkii dantii laga lahaa laga qofsaday baa laga celiyey waxaaliwaan ku iisanay $15,000 baan ku siisay $15,000 hase yeeshee intii uu shirqoolkani socday waxaa codadka iyo howlgalkaba duubayey laamaha amniga ee soomaaliya halkaasina waxaa ku buuxsamay uruurintii caddaymaha maxkamadda iyo sirdoonka soomaaliya ay samaynayeen waxaa cabdikariim maxamuud makhtal aanu ogeyn in askarta uu ka filayay inay shirqoolka fuliyaan ay wargeliyeen sirdoonka soomaaliya ayna la wadaageen shirqoolka bilow ilaa dhammaad ilaa ay maxkamaddu ka caddaynayso in dilkaasi uu dhab ka ahaa maxkamaddu waxay kaloo ogaatay in qorshahaasi ay soo maleegeen saraakiil ka tirsan sirdoonka etoobiya gaar ahaan gobolka ismaamulka soomaalida 3 shaqsi ee la bartilmaameedsanayay waxay ka tirsanaayeen ururka o n f waxayna kala ahaayeen xuseen yuusuf faarax oo goor dhowaad codkiisa maqasheen maxamuud sooc iyo qofka 3aad oo ahaa cabdikariim muuse qalbidhagax cabdikariim muuse qalbidhagax waxaa soo dayntiisa dhowaan kadib uu waraysi khaasa oo uu siiyey barnaamijka galka baarista uu kaga hadlay dhacdadaasi waxaana uu ii sheegay in xilliga shirqoolkaasi la maleegay ay heli jireen hanjabaado dil ah oo kasoo gaarayay etoobiya sirdoonka suubiya iyo qolyaha iskaashaan hayaa idin dabdaba socda baa nala dhihi jiray digniintaasi noocee bay ahayd ma waa idin dilaynaa mise qaab kaley ahayd maxay ahayd ma laydin sheegay waxay ahayd 180 waa idin dilahayaaba ahayd mararka qaarkood waan maqli jirnay qofkii ay suuragal tahay in la qabto laakiin waxay u badnayd in nala laynahayo arrintaas u badan baan isku gaari jiray dowladda etoobiya federaalka mise maamulka soomaalida mise labadabay ka imanaysa intaba dhammaan waxay ii sheegeen qolada gacanta igu haysa inay in badan ay raadinayeen idaba socdeen dad badanna inay isticmaaleen dhowr jeer tiro badan ba iyagu dhaceen mararka qaarkood meelo laygu soo sheegay inay tagtageen jalada hoteelada hoteelaad fariisan jirtay baan helay maqaayadaad ka shaahi jirtay baan helay waxaasoo kale way dhaheen mar waxay dhaheen ugu dambeys xaafadaana xaafadaa degantahay baan soo helay bay igu dhaheen kasoo meeshay dhaheen xaafadaada waan kusoo aragnay aanan deganin cabdikariim muuse qalbidhagax waxa uu aaminsan yahay in sirdoonka soomaaliya iyo hanaanka garsoorkuba ay shaqo ammaan leh qabteen si ay kiiskaasi uga salgaaraan sirdoonku soomaalidu saas way fariishiriyeen khayrlaaji marka ficilkaas geystay watay dhibaatada shirqoolkaas maxkamad baa la saaray xukunba ku dhacay inahaas waxay ahayd intii shaqo fiican ay qabteen oo lagu ammaan kiiskan ayaa barnaamijka galka baarista waxa uu kala xiriiray mas-uuliyiinta ismaamulka soomaalida etoobiya khadar cabdi ismaaciil waa madax xarunta dhexe ee xisbiga shacbiga soomaalida etoobiya in muddo ahna waxa uu ahaa sargaal sare oo ka tirsan maamulka gobolka xaqiiqatan xogtaas ma hayo balse haddii ilaahay dhaaho hay-adaha ay khusayso ama goobaha ay khusayso intaan weydiiyo haddii ilaahay dhaaho wixii jawaaba waan ku siin karaa laakiin xogtaas hadda aniga way igu cusub tahay way haddii ay dhab noqoto maxaa talaabood qaadi kartaan kolayto xaqiiqatan waxay u baahan tahay xogta waxay ka jiray iyo inayna jirin iyo inayna ay jirto in la ogaado
marka hadda kuma degdegi karo oo kuma bixi karo sababtoo ah maba ugi xogtaas oo ma hayo talaabadaasaan yaan ku eegaynaa ama talaabadaasaan qaadaynaa mid aan ku bixi karo saacaddan hadda ma aha. Maxaa haddaba caadiyan waajib ah ee saaran dowlad marka dowlad kale isku daydo inay falkaasi ka fuliso waddankeeda? Ma jiraan qaynuuno caalami ah oo diblomaasiyadeed oo ka degan? Ma jiraan shuruuc caalami ah iyo kuwo laba geesood ah oo lagu xadgudbay? su'aalahaasi waxaan hor dhigay garyaqaan Cabdulwaaxid Cusmaan Qalinle oo ku nool gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka. Waxaan anigu marka hore sheegayaa kiiskan hadda aad i weydiisay lama socdo adigu faahfaahintiisa. Hadalkayganna ma aha hadal si gaara aan kiiskan ugaga hadlayo, laakiin si guud baan uga hadlayaa. Markii faldembiyeed noocaas oo kaliya dhaco, laba arrimood baa laga fiiriyaa. Faldembiyeedkan qofkan ajnabiga geystay ma qof shaqsi ahaan u geystayba oo shaqsi ahaan isagu dembigan u galay, mise waxa ka dambeeya dowlad oo xaqiijin karaa inay dowladi ka dambeyso? Haddii qofku uu shaqsi ahaan u galay, inta badan dowladuhu waxay leeyihiin wax loo yaqaan extradition treaties iyo baa jira ama agreements, waxaa jira heshiisyo dhigaya in la isweydaarsado dadka eedeysanayaasha ah ee ay dowladuhu kala qabaan, heshiisyo dowladahatooda ay saxiixdaan baa jira. Marka haddii faldembiyeedku shaqsi yahay waa noocaas, haddii la ogaado inay dowladi ka dambeysay oo cadeymaheeda la helo, dowladuhu inta badan waxay xaq u yihiin markaa inay dowladda faldembiyeedka laga dhex sameeyey dhexdeeda, sida Soomaaliya oo kale masalan, arrintan haddaad sheegayso oo kale, in ay arrintaa ka mudaharaado mudaharaad diblomaasi ah ay samayso oo ay arrintaa dacwad iyo cabasho rasmiya dowladda kale u gudbiso. Dowladu markaa waxay sameeyaan ciqaab diblomaasiyadeed oo ay ka mid tahay in dirtirayaasha ama ambaasadorada waddankaasi laga eriyo dalka ayaa dhacda. Waxaa dhacda sidoo kale in dowladuhu ay isla tagaan maxkamadaha gobollada ka jira regionka Afrika oo kale ama United Nationska ama maxkamadaha caalamiga ah, in dowladaha qaarkood ay xayiraad ama ciqaab xagga dhaqaalaha ay soo rogaan. Waxaa jira arrimo fara badan oo dowladuhu ay ku kacaan, laakiin waxaa la ogyahay markii arrimaha sirdoonka gaar ahaan la xiriira, dembiyada noocaasi aad bay u adag yihiin in la cadeeyo oo waa arrimo siyaasadaysan weyn. Dowladuhuna inta badan waxay ku xalliyaan xaal mastuur, waana arrimo runtii dowladuhu aanay u dulqaadanin in faragelin toosa inta lagu sameeyo dalkooda faldembiyeedyo laga fuliyo dhulkooda laga fuliyo. Waa arrimo xasaasi ah oo dowladuhu aad iyo aad bay arrimahaas uga fiiriya. Maxaa haddaba dowladda Soomaaliya ay ka qabatay cadeymaha maxkamadda ee ahaa in sirdoonka Itoobiya ay isku dayeen inay dilaan xubno ka tirsan ururka ONLF? Bil kadib markii uu dhacay xukunka Cabdikariim Makhtal Maxamuud Axmed, waxaa dowladda Itoobiya ay sii daysay maxaabiis Soomaali ah oo tiradoodu dhan tahay 414. Haddaba siidaynta maxaabiistaas xiriir miyay la lahayd xukunka Cabdikariim Makhtal Maxamuud? Haddaba dowladda Soomaaliya iyo waxay ka qabatay kiiskan waxaan wax ka weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Ninka iyo sharcigiisa iyo xididiisa iyo maaragta hadda maxkamad baa go-aankeeda loo go-aansay, aduna waa sheegtay xukunkii inuu dhacay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maxaabiista lasoo daayey inaysan xiriir la lahayn gorgortan kaleetatoona Itoobiya keliya maaha, maxaabiis waxaa laga soo celiyey maxaa la yihahdaa India, waxaa laga soo celiyey Itoobiya saa aduguba sheegtay. Waxaa dad Soomaali oo ku dhiban maxaa la yihahdaa laga soo celiyey Libya. Hadda waxaa socda haddaba aynu isla hadlayno, waxaa jira diblomaasiyiin Soomaaliya oo ku hawlan soo daynta maxaa la yihahdaa dad Soomaaliyeed oo ku xiran Cumaan, dad Soomaaliyeed oo ku xiran Iiraan, kuwa ku xiran xuduudaha maaragtay maxaa layihahdaa Tanzania iyo Zambia. Marka safaaradaheena dadka jooga iyo diblomaasiyiinteena arrintaasay ku hawlan yihiin. Marka soo celinta dadka Soomaali xasiida ku jira waxay kamid tahay iyo karaameynta iyo udoodida qofkii Soomaaliya soo celinta waxay kamid tahay maxaa layihahdaa fakarka xukuumadda. Marka wax cabasho ama protest ya ama ood ka samayseen dhacdadaasi may jirtay? Dhacdaday walaal, dhacdada ninka la xukumay sanadkii hore juun 2017, ninka hadda aan kuu sheegay lagu xukumay lagu helay inuu doonayo inuu dil ka geysto Muqdisho, haddii laga sameeyo cabashooyinka diblomaasiyadda
waa kuwa ku ekaada janarada diblomaatiga ah. Laakiin sirdoonka Itoobiya kama harin keiska raggaasi, waxaana la soo gaaray bishii August ee sanadkii aynu soo dhaafnay, markaasi oo dowladda Soomaaliya cadaadis ha uga yimaado dhinaca Itoobiya ama iyaduba iskeeda ha u go'aansatee ay dowladda Itoobiya ku wareejisay mid ka mid ah baanduuliyaasha ururka ONLF Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax oo bilay yar ka hor ka badbaaday shirqoolka sirdoonka Itoobiya ay maleegeen. Wareysiga khaaska ah ee Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax uu siiyey barnaamijkan Galka Baarista waxaa markii ugu horreysay uu si qoto dheer u faahfaahinayaa sida ay u dhacday qabashadiisa iyo sidii loogu gudbiyey dowladda Itoobiya. Habeenku waa Arbaco 23kii bishii August 2017, waa xilli fiida. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo ka socda maamul goboleedka Galmudug ayaa galay hoteel ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo. Meesha ciidan baa yimid, laakiin ugu garahan waan ka furay, cabashadaydii qaabkaasi ku bilaabatay. Ciidamadaasi markii ay qabteen bartilmaameedkooda waxay ku xireen qol madow, su'aalaha ay weydiiyeenna waa ay koobnaayeen. Way kaxayeen meel ay deganayeen oo xabsi oo dadku xidhi jireen bay geeyeen. Kalkacyo saddexdii habeen ee lagu hayay wax lagu weydiiyey ma jiray, sargaalka ku soo qabtay ma taqaana? Ma aqaano sargaalka soo qabtay. Waxa la weydiiyeyna oo aan magac ay ahayna ma jirin, aba yaraatee magacaygunbaa la weydiiyey, magacaygana umaana sheegin, foos umaana sheegin. Galabtii dambe habeenkii ay soo qabteen galabtii dambe inay ahayd baan umalaynayaa, iyagoo magacayga sheegsheegay ayaan bannaanka ka maqlahay hadal haynta magacayga bannaanka maqlahay. Laakiin intii la iilo hebel hebel ma tahay, ma aynan lagu dhihin. Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax waxaa markiiba galay tuhun, waxaana u weheliyey walwal sababtoo ah Gaalkacyo iyo magaalooyin kale oo ku yaala Soomaaliya waxay ahaayeen meelo horey loogu qabtay xubno ka tirsan ururka ONLF, xubnahaasi oo ku dambeeyey xabsiyada Itoobiya. Maalintii Jimcaha ee 26kii bishii August, xilli galab dheer ah, waxaa loo sheegay Cabdikariim Qalbi Dhagax in garoonka la geynayo si diyaarad loo saaro. Mar waa uu farxay sababtoo ah raggii isaga ka horreeyey laguma qaadi jirin diyaarad. Ugu yaraan taasi waxay muujinaysaa in kiiskaygu uu gaaray madax iyo meel sare, ayuu niyadda isugu dhisay. Haddana markiiba waxa uu garowsaday in diyaaraddu mar walba ula bayri karto dhinaca Itoobiya. Walwalkaasi ayuu ku jiray ilaa daaqadda diyaaradda uu ka arkay xeebta magaalada Muqdisho. Walbahaara waan qabay waramay diyaaraddu dhinac kale u jiiraysaa oo dhanka midig ay ka jiraysaa jigjigay kulaada. Laakiin markaan arkay meeshaan kasoo cagadhiganayno baddii bidhaanteedii markaan arkay aan gartay inaan kusoo dhowaanay xamar, waan farxay, aad baan u farxay. Dhowrkii habeen waraaxdii ahaana wuu iga baay, anigoo indhahaygu toos wuxuu arkay ayaan baan kasoo degay eraboodka oo garanahaya oo dadkii qaarkii garanaya baawur baa lagu qaaday. Waxaa lagu xiray xabsiga lagu magacaabo baarista xisbiga ee Muqdisho. Welina Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax looma sheegin cidda uu xiran yahay iyo sababta loo haysto. waxaa la soo gaaray maalintii afraad tan iyo intii la qabtay. Kabacdi xamaraa lagu keenay, xamar waxma lagugu weydiiyey iyada? Anigu qoladan xamar markii la ii keenay maalinta maxay ahayd galabtii jamcuhu sii wareegayay habeenkaas, goor casarkii ayaa jamcihii casarkiisii yaa meel layidhi waa baaritaan yaa la igeeyey. Waxaa la iweydiiyey keliya Qalbi Dhagax ma lagu yidhahda magaca, maya baan ku yidhi, magacaaga sheeg baa la yidhi. Cabdi Muuse la yidhahdaa baan ku yidhi. Wixii kale ku daraan wuxuu ahaa qolamaa tahay, yaad ka tahay, yaad ka tahay, caruurtaadu magacyo waxaas oo maarata iyo maxaad ka shaqaysaa iyo waxyaaba saas kale. Qabiilkaaga ku weydiiyeen? Haa, mar walba su-aalaha igu soo noqon ayay ku jiray, qabiilkaagu muxuu yahay? Marka runtii ma jeclaysanayn inay dhahaan qabiilkaagu waa maxay, maxaa yeelay dee haddii aan eedaysanahay waxaan dhowrayay in waxaan ku eedaysanahay ama waxa laygu tuhunsan yahay in la iweydiiyaan filayay. Laakiin magacayga marka soo la weydiiyo waxa ku tagaa waxa weeye qoladaa tahay bay ahayd. Arrintaas aad bay runtii igu ahay arrin iyo cuntan weyday oo aanan fahmin. Waan ku yidhi mararka qaarkood qabiil dee dembi maaha iyo wax lasku eedeeyo wax kale maad weydiisaan maxaa intan. Marka markii ugu dambeysay in ahayd baan umalaynayaa, yaa nin wuxuu yidhi waxaa la sheegay inaad tahay gudoomiye kuxigeenka jihada ONLF maxaa ka jira, arrintaasaa lagu haystaa. Waxaan ku yidhi ONLF nimadu dembi maaha, waa urur iyo nimadoona oo la yaqaano dunida cimaad fule oo xafiisa fule dalka laga yaqaano oo Soomaaliya. Marka ururkaasi dembi maaha uu qofku ka tirsan yahay. Laakiin aniga ninkaa sheegitaa miyi, baan ku yidhi anigu gudoomiye kuxigeenka ONLF ihii mada Soomaaliga way taqaanaa gudoomiye kuxigeenka ONLF, way taqaanaa, way taqaanaa. Marka
أرض سواء حقيقي أم في روحنا. واقرت ما نينك سؤال ومر أنت عم بصور حكش. نينك سؤالها سكويديني يا ضدك سؤالها سكويديني قفنا ما كجرت. أخرى أنا أقل في نشيله هذي راسه لكن نينك سؤالها سكويديني هي ولذا أيضا كيسه نشوف كإرالة ما كل رئيسي وحيدي هذا نينك حسيت كأكشيرة وتكبير هذا جرس وتكبير وده جرس معها ما كان فينا وحيدا ونينك دم بباره جرس ليه هذا وتك حجيم شو راح حسيت كأكشيرة يقولون حسيس كما كان قال يوم من دحفر يعني وكذي ماشي فلك أي تلمام أصلا هم في الجرس ما ذيك مرجعه تيجي حاه القبعة أحمد حسيس مرجع ورني وقول مركني كاس تشري وحام ما بيس أطلع كرنا هاي ما نسي دين أكثر لكن إن فوق بدن ميكو حيو قرايبي وها وحال سو gaaray isniin 28kii bishii August hirtii hore ee maalintaasi ayaa lagu kalahay qolkii uu ku xirnaa Cabdikariim Muuse qalbi dhagax waxaana loo sheegay inuu istiyaariyo anigu ku jira qolkii aan ku xidnaaba arooti waxa ay soo galay nimaan ciidankii meesha ilaalada ahaa kamida xiliiran sarwaalkaaga qaado kala sarwaalkaagi oo ii keenayeen hawl iga maqnaa shaarkaaga xido waxa ay baan xidhay waxaan u qaatay in la geeyay meel maxkamad in la geeyay mar qalbi weeyaga soo dhaacay xilligan la diyaariyay in kasoo waa xilli hore oo aan lahaa ma furna xafiisada iyo maxkamadu adana waxaan u qaatay in madaxda dalka qayb ka mid ay doontay inay aragto oo la geeyayo baan u qaatay gacmaha markii la iga xiray aad baan u shakiyay gacmaha markii la iga xiray in dhaxa aan la iga xirin baa banaanka imid banaanka markii aan imid baataliya xabsigu wuxuu yiri war in dhaxa ninka ka xiray markaas in dhaxana laga xiray xarig gacmaha lagu sii adkeeyay kiindaha lagu adkeeyay laakiin haddana waxa is yeelan waayay waxa uu ismoodsiyay iyo hadallada ay dhagihiisu maqlayeen kadibna waxaa loo qaaday garoonka Muqdisho baawurka lagu qaaday baawurka laga wareejiyay kontrolo way jireen aasiyo dhaafnay ku way ahayn ma garan karo sidaasa waxaa lagu wareejiyay baawurka dambe lagu wareejiyay waan waxaan maqlay dad ka hadlayo oo ku hadlayo luqadda amxaariga baawurkaas wax ka yar 100 mitir buu yeeyay ciidan baa iga dejiyey diyaaradda halkaasna la iga saaray sidaasay horta xaaladeeda xamar aan kaga baxay ay ahayd Cabdikariim Muuse qalbi dhagax waxaa diyaaradda sida ay ku hakatay magaalada Baydhabo waa sida isaga la ahayde marka waa la iga soo dejiyey diyaaradda saa la ila soo wareejiyey si wareega saas oo kale yaa la ila soo wareejiyey meel aan malayn madax diyaaradda saa la ila soo wareejiyey meel baa la istaajiyey meesha la istaajiyey gacmaha ciidan baa gacmaha ay ahayey ma arkayni dadka kale sii taagan laakiin shanqar baan dareemayay dad meesha taagnaa iyo intii yaraydeen taagnaa kuwa kusoo socday iyo jaanqaadkoodan baan maqlay musiga marka ma cadayn kara laakiin meeshaas meesha ahay iyar markaan taagnaana diyaaradii baa laygu celiyey inay iyadii ahayd iyo inay nooceeda ahayd ma garanayo laakiin diyaaradii baa laygu celiyey muddo gaaban kadibna waxa uu gudagalay duulimaadkii ka tallaabinaya xuduudda Soomaaliya gudii markay ka tagtay anigoo weli diyaaradda saaran ya waxaa laga furay indhaha markaas uu ninkii indhaha iga furay wuxuu yidhi meeshan waa godaygii yiriin ciidanka iyo biyanka ka tirsan buu ahaa afkoodu ugu lahaa yiri meeshan waa goday luqadooda aad maana fahmaynin laga badan umaba lahayn oo dee hadda hadalka soo dhahaan maanan ma si raax raacayni laakiin magacay baan qabsaday meeshan waa goday yiri anoo diyaar saaran baan marka fiiriyay dhankay magaalada ka tahay meesha aan taagnay markaas aan arkay inay ciidii geeday waa tahay magaalada baanteeda meel ka arkay diyaaradii baa laga soo dejiyey anoo markaan indhaha ka xidhnay laakiin gacmaha sidii uga xiran lasoo dhex mariyey eraboodka ay ku dhex lugaynay meel baan waxaan ugu nimid kuwa qolyahan dabaqoodiga iyo waxyaaba meelaha tuulan baan ugu nimid iyo qolyahan kale ciidamadiibay meesha joogay etoobiyaanka ahaa dad un dhammaantiin un qolyahaas un ka wada tirsanaa yaan meesha ugu nimid meel bay ay deganayeen bay ugeeyeen sawiray damaanan iga qaab qaadaan oo dhinac baan uga jeesaday waan diidanayna sawir iga qaadaan u jigeeyaan u diidanayo marba dhanba igala wareegayaan oo iska kay boodaadiyeen iska af laga diinayeen laakiin waxaa soo dhan ma waxba macna way u sameynayaan ma hayo u jigeeyo baan diidanayna inay ay soo horisaayaan iyo asagu toos inay sawir iga qaataan baan diidanaa inahaas kadib haddana waan leeyahay xashaadiyay xilli aan malayn shanti galabnimo haddana dir dhaba laga dejiyey meel xun oo xabsiyada yaa habeenkii markii markay ahay yaa lagu kaxeeyey meel aada runtii u foolxun oo aada u dhib badan oo aan qofna ku jiri karin saaxaba badan bay ahayd laakiin qofkii sidaydoo kale danta ku qasataa uu iskaga jirahayey ama bixi karin halkaasay maalintii dambena yaan igu hayee baa la iga qaaday galabtii dambe xilli aan u malaynahay inay
shantiga barkii galabnimo ay qiyaasta tahay ya saaba meel u dhowan safarada liyaado erbood ciidamada ay leeyihiin yaan jeedegay iyo dejiye qolalka lagu sugay saanu tagnay oo sirdoonka dalka ah baabuurkii ay wateen baa lagu wareejiyey katiinada hore iga xanayd intii layga furay baa yaa nimankii waday la noqdeen toodii su kale qoladuna hayseen baa laygu bedelay sidaasaa waxaa lagu geeyey meel yaro xabiya. Fursaddii ugu horreysay ee dowladdu ay heshay inay arrintan kaga hadasho waxay ahayd 30-kii bishii August markaasi oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu qabtay shir jiraayid isagoo ay garab fadhiyeen xubno ka tirsan dowladda oo ku jiro taliyaha hay-adda nabad sugidda oo hay-addiisa loo haystay inay fulisay qabashada iyo dhiibista Cabdikariin Qalbi Dhagax. Markii mid ka mid a saxafiyiinta uu su-aashaasi si toosa u weydiiyey ra-iisul wasaaraha waxaa makarafoonka qaatay taliyihii nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, waxaana uu sheegay in kiiska sargaalka ONLF oo xasaasi ah aysan xilligaasi ka hadlayn dowladda Soomaaliya. Hadalkaasise waxa uu dhinaca kala xaqiijiyey dhiibista Cabdikariim Qalbi Dhagax. Intaasi kadib waxaa tallaabadaasi ka dacwooday xildhibaano, ururo bulsho iyo dadweyne caadi ah oo meelo kala duwan ka bannaanbaxay. Waxaa dhiibistaasi ay ku soo beegantay iyadoo mar walba dadka Soomaalida ah ay xasaasiyad badan ka qabeen faragelinta shisheeye. Culayska ka soo fuulay dowladda dhinaca dadweynaha iyo xildhibaanada baarlamaanka oo jawaabo dalbanaya waxay ku qasbeen in 6-dii bishii September golaha wasiirada Soomaaliya ay markii ugu horreysay si rasmi ah ugaga hadlaan arrinta abuurtay dabaysha siyaasadeed, waxayna dowladdu difaacday tallaabada ay qaaday iyadoo u cuskatay is-afgarasho hore u dhexmartay mas-uuliyiin ka tirsan dowladdii hore iyo Itoobiya. Intaasi waxaa dheeraa in dowladdu ay Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax iyo ururka ONLF la xiriirisay urur argagixiso ah, gaar ahaan Al-Shabaab. Afhayeenkii dowladda ee xilligaasi ahaana wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan ayaa warbaahinta uga warramay mowqifkii dowladda. Golaha ayaa ugu horreyn warbixin ka dhagaystay hay-adaha amniga ee la xiriira xaaladda amni ee dalka guud ahaan, gaar ahaan dhacdadii sarkaalka jabhadda hubaysan ee ONLF, waxayna sheegeen inuu abaabulayay falalidku ah amniga dalka oo in muddo ah ka dhex waday dalka gudihiisa xiriirna ula lahaa kooxaha argixisada ee Al-Shabaab. Eedaha dowladda iyo la xiriirinta Al-Shabaab waxaa si xoogan u beenisay jabhadda ONLF. Hadalka dowladdu ma dejin xiisadii taagnayd. Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax waxa uu xilligaasi ku jiray xabsi ay leeyihiin sirdoonka Itoobiya. Saraakiisha Itoobiya ee sirdoonka ayaa u soo jeediyey arrin uu arkay qayb ahaan in la doonayo in lagu dejiyo xiisadii ka taagnayd magaalada Muqdisho, dhinac kalena uu arkay in lagu waxyeelaynayay mabda'iisa. xaaladan adag ee xamar ka dhalatay iyo qalalaasadan shacbiga Soomaaliyeed iyo kacdoonkan uu sameeyey iyo baarlamaankan awlihiisa yaan u baahan in la damiyo. Taana waxaa lagu damin karaa in la yidhaahdo Cabdikariim hadal isaga in laga hadliyo telefishinka la geeyo idaacadaha warsiyo uu yidhaahdo anigu Soomaali mihi inuu yidhaahdo, aniga iskeenay inuu yidhaahdo Soomaaliya maxaa naga rabtaa inuu yidhaahdo, baarlamaanka inuu u jawaabo, shacbiga inuu u jawaabo, waxaasoo dhan inuu cagta mariyo. Sidaasaa xaaladda xamar ku dayi kartaa madaxdii Itoobiya aniga gacanta igu haysay. Arrintaas dhexdooday ku kala jabeen, qayb ka midu aragtidaa way qaadatay, waxay goosteen inaan anigu hadlo telefishinka lay geeyo idaacadaha waraysi siiyo aan waxaas ku hadlo Soomaali mihi inaan dhaho anaa iskeenay. Ereyadaas aad maqlayso o dhan bay yay qaarkoodii la yimaadeen oo xafuntii icaawinayay oo jeclaan lahaa maaragtay inaan sheego asxaanka ii sameeyeen qayb ka mid a madaxdii Itoobiyaanka ee gacanta igu haysa qayb ka mid a gaar ahaan hay-adda sirdoonka madaxda ugu sarreysa. Yaa qorshaha waxay qaadatay wixii aniga aan doorto mooyaa inaan khasab laygaga dhigin inaan waxaas ku hadlo, laakiin ha la weydiiyo haddii uu ogolaado oo ikhtiyaarkiisa ku ogolaado markaan usoo bandhigno. Haddii hagaaga ku hadlaanagu afka qaban mayno, hadduu diidana cid ku qasbi karta iyo inaan ku qaqaadnaayo ma dhacayso yidhaahdeen. Maalmo yar kadib qaarkood baa hawsha ayla yimid, waxay igu yidhaahdeen erayadaasoo qoran bay dhaheen, deh waxaan ku yidhi Soomaalinimadu ma aha siyaasad, Soomaalinimadu waa isriyo u dhalasho. Saan aaminsanahay anugu inaan Itoobiyaanahay, noloshayda oo dhan lama dagaalameen Itoobiya, lama dagaalameen anugu ma aaminsan inaan Itoobiyaanahay, aabahay ma aaminsan inuu Itoobiyaan yahay, awowayaashayna ma aaminsanayn inuu Itoobiyaan ahaayeen, ilmahayguna ma aamini doono inuu Itoobiyaan yahay. Intaasaan ku yidhi wax marka aan aqbalayo ma jiraana, wixii kale qosheed qaadanaysaa yeela kiiskaygu u caddaa dowladda Soomaaliya ay qabatay, iyo kii diidtay kiisay waa kiis tirid oo nan ka warhayso
أني والله يحرمنا أمرك ما أقبل أيام فيني دور شيرو كلا اللي يسوع العري أريا بعين عن استعماله دور شير بعد يسوع العري كيف تيجي أنا عم تقوه اللي جاي كيف تيجي أنا جو عن محبوس هاي نحل كرا إذا أراه كحل كرا تلفيشي ما بكحل كرا وحقه الله عي دور بلاد نقص واد الله ما كان حد نابيل كذب يا سمك اللي هي لا يبشي لي إن تاسو يسوع نقوم قنيتي رنتا أريا تاسو يسوع نقوم قنيتي البرلمان كا وأمدي في كور يكذب قولي سونو نغنايين وسونو نغشرا ضمد بركة يلو بران في برلمان فضعين هدانا لجسو العليو عنو قادان ايه وروفة سيرين ايه معنى هيد ايه هاي هنا معنى يخسر ضمدان ايه ايه ايمانين نرش ايه ايه تاريخ ايه انا خوك هلو بعضي سيرا باتت انا وان تكدي لي وحانا مثلا انا كنتي مرنبا كمال ايه حمي بينك مشيهي سيرا انا وان ايه ايه صدح يا طبانك بشي سبتمبر لبدا كوني يتضبي يا طبانك بارلمانك الصومالي وحي قدي أساري صوبارا سيدي لور ديبي إيا عدة ديبتي عبد الكريم نساق البداقح وحانا لسي مدبلة إني كسوا دياريان تاسي أو ديبو داع وكويمد وقدام باينتين وحي قدي قوار بحينتو هذا هور كينين بارلمانك الصومالي سقالي يا طبانك نوفمبر لبدا كوني يتضبي يا طبانك وحيناقو آميين إن قد بنت هاسي عبد الكريم نساق البداقح أي أحيد شرع درو waxay kala sheegeen in ururka ONLF aysan ahayn urur argagixisa go'aanka gudiga waxa baarlamaanka u akhriyay xildhibaan Cali Yusuf Cali Xoosh gudiga waxa uu soo baxday in gudbinta Cabdi Kariim Sheikh Muuse Qalbidan aan loo marin hab sharci ah lagana kala gelin hay'adaha garsoorka iyadoo isla markaa ay maareysay hay'adda sirdoonka iyo nabadgudda qaranka kaliya laguna saleeyay go'aanka ku dhisnay gudigu waxay mas'uuliyadda qabashada iyo dhiibista qalbi dhagax dusha ka saareen hay'adii nabad sugidda xilligaasi waxaa hay'adda nabad sugidda madax ka ahaa Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalooshe waraysi aan arrintan kale yeeshay goor hore waxa uu ku sheegay in go'aanka dhiibista ay ka warqabeen madaxda sare ee dowladda golaha wasiirada soo intay fadhiisteen wasiirka faafinta uu hadlay sababta loo dhiibay iyo waxa kalifay iyo go'aamo kale oo ka waaweyn soo lama qaadan anigu hadlay maase go'aan dowladda aysan ogaan u qaadan kara aniga dabcan taasi waxay ahayd maareynta markii arrintu ay xasaasiyad badan abuurtay siday u maareeyeen ayuu ka hadlay wasiirka warfaafintu laakiin waxa kaloo jirtay hay'adka ku dhadhow dowladda markii la wareystay inay dhaheen arrintani waxa hawsheeda ugu weyn lahaa Sambalooshe marka arrinta haddaa adigu lahaydna u sheeg ummadda Soomaaliyeed haddii aad lahayn cidii lahayd inaad sheegto soo intaas kaagama haboona waa gartay baarlamaan baa baaray waxay dhaheen qaabkii lagu dhiibayna qalad buu ahaa sidii loo soo qabtayna qalad buu ahaa waxa kale sheegeen inuu nin muwaadin Soomaaliyeed oo ciidanka Soomaaliya ka soo tirsanayn waa aniga please arkaas qalbi dhagax wax badan aan ka sheego mar rabo baarlamaan kun xubkii hadda ay u qoreen hab oo xitaa very unprofessional waa waagartay marka mar rabo wax badan in aad iga qotoo qalbi dhagax u saarto sideed iyo labaatankii bishii juun ee aynu soo dhaafnay oo ku beegnay 10 bilood kadib markii loo dhiibay dowladda Itoobiya Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax waxa uu dib u helay xorriyadiisii waxaana lagu sii daayay afiska maxaabiista siyaasadeed ee uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed isbeddelada Itoobiya waxay saameeyeen gobolka gaar ahaan xiriirkii Itoobiya iyo Eritrea oo saldhig u ahayd ururka ONLF iyo urur kale oo mucaarad ku ahaa dowladda Itoobiya dowladda Itoobiya ayaa intii Abi Ahmed uu joogay Eritrea waxay liiska madow ka saartay ururka ONLF iyo laba urur oo kale 28-kii bishii aan soo dhaafnay ee July waxa Eritrea booqasho ku tagay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxana intii uu joogay dalka Eritrea uu halkaas kula kulmay gudoomiyaha ururka ONLF Admiral Maxamed Umar Cusmaan oo kulankaas kadib idaacadda VOA u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ugu dambeyn raali gelin ka bixiyay dhiibistii Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax inkastoo dawladda Soomaaliya aysan arrintaasi si rasmi ah u xaqiijin una beenin.